aan ku bilaabo dowashana qiimaha leh madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka ku qaaday hoggaamiyaha Israa'iil Netanyahu isagoo ku tilmaamay nin aad iyo aad u xun oo markaasi beentana yaqaana dhanka kalena waxa uu sheegay in uu gabi ahaanba diyaad jabiyay dadka Mareykanka iyo sida uu dagaalka u wajahayna ay noqdeen kuwa salbabaxay isku dhaxdaatay wuxuuna ka digay in uu isweydiiyay kolkii ugu horeysay ee la dagaalamay lahaayeen ciidanka awoodda badan ee ilaalada kacaanka waddanka Iran sida xaaladda Israa'iil noqonahay isagoo la hadlay TV-ga Fox News dalka Mareykanka ayaa Donald Trump waxa uu sheegay in uu rabo inuu bulshada Mareykanka la wadaago sida uu u diiday ayuu yiri Netanyahu waagi ay doonayeen inay qabtaan hoggaamiyaha awoodda badnaa ee ilaalada kacaanka Iran ciidankooda qalabka sida General Qasim Soleimani markaas uu sheegay in sanadkii 2020 horantiisii kolkii ay go'aansadeen in diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay qaarajiyeen inay diideen inay kala shaqeeyaan dhaqdhaqaaqiisa ayaamihii hore ee lagu guda jiray iyo waliba halka uu marayo hay'adda Mossad ay diiday wuxuu yiri BB uu diiday ayuu yiri arrintaasi annaga waliba shaqadayadu ahayd shaqo la hubo oo wanaagsan shaqada annaga qabsanay annagaana ninkaasi meesha ka saarnay ayuu laakiin BB oo la jeedo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo naanaystay saasi tahay ayuu sheegay inuusan garanaynin sababta uu saasi u sameeyay waxa uu sheegay in dhanka kale ay jirto dhibaato aad u weyn oo ka muuqata dagaalkan wuxuu yiri hadii ay ciidan awood badan la dagaalamin lahaayeen sida ciidanka Iran oo kale sidee ayay u ekaan lahayd ayuu yiri arrinta isagoo oo sheegay in uu Mareykanku la yaaban yahay wixii u dhaqaale halkaas ku daabulayay in aysan tahlin inay iska celiyaan Hamas isla markaana ay salbabaxeen oo isku daateen ayuu yiri markii soo weeraray wuxuu tusaale u soo qaatay hadalkii uu ka soo yeeray wasiirka gashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo sheegay buu yiri in dhinaca kale ay naga soo weerari doona dhinaca waqooyi ayaa nalaga fadhiya oo Xisbullah ayaana soo weerari doonta oo isagaaba muujinaya ayuu yiri oo ah col horti jabnay hadal u eeg ayuu yiri oo waxa uu muujinaya meesha ay ka liiteen ninkan hadalkiisa markii aan dhageystay aad iyo aad ayaan ula yaabay markuu dhinaca waqooyiga Xisbullah naga soo weerareysa waxa uu muujiyay sida ay u dabacsan yihiin inuu nagu yihiin ayuu yiri waxa uu sheegay madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka in xaaladda sidan sii ahaato inay imaan doonto waxa uu ugu yeeray in ay tallaabooyin inta ka weyn ay dhacaan waxay u muuqday hadalkiisa inuu ka duwan hadalladii kakana ee uu tuuri jiray waxaana hadalkiisa laga dareemi karay inuu ku wiirsanayo Israa'iil iyo qaabka dagaalka uu wajahday oo gabi ahaanba uu ku tilmaamayo inaysan ahayn qaab laga filayay ama u dhowaa dhanka kale waxay soo taraya in dowladda Masar ciidankeeda sirdoonka ahi ay uga digeen siyeenna waxaa la yiri warwareyn iyo xogo ku aadana saddex maalmood ka hor intaysan weerarka qaadin Hamas wararka ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil xitaa ay ogaayeen arrintaasi sida ay wararku sheegayaan islamarkaana afyeen gorsi horisi u hadlay ciidanka afyeenka ciidanka u hadlay Israa'iil oo dhahay Daniel Hegri ayaa waxa uu sheegay in ay jirtay calaamado muujinaya xataa saacada ka hor in ciidanku arkeen oo ogaayeen taasina sidoo kale ay jirtay ayaa la yiri in waddanka Masar ay iyagu basaaseen dhaqdhaqaaqa Hamas markaana ay u sheegeen oo digniin ay u direen Israa'iil laakiin Israa'iil ayaa waxba ka soo qaadin Israa'iil ayaa u muuqatay inay gabi ahaanba yastay waxa la yiri xogta ay keentay masaaridu ay ku aadanayd inay jiraan dhaqdhaqaaqyo cawaaq xumo keeni karaaya si kastaba ha noqotee militariga laftiisa afyeenka u hadlay waxa uu sheegayaa in ay dhaqdhaqaaq ay arkayeen isla markaana ay moodayeen kaliya waxyaalihii dig iyo damtahay Xamaas ay sameyn jirtay isla markaasi dhag jala qusinin wasoo hadalka u dhigay halka nagala socota wararka uu calaan dhinaca dowladda dawashana qiimaha leh iyadoo dagaalku maalintii lixaad uu galay isla markaana haatan ay u eegtay inaysan weli aysan Israa'iil aysan ku guuleysan himilooyinkeedii ahaa inay baabi'i karto dhammaan dadka oo dhan una muuqato arrintu mid mar kadib ka sii daraysa ayaa xogyaarimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu shirtiraid wada jira la qabtay hoggaamiyaha Israa'iil waxayna sheegeen in ay gar iyo gardarrabo inay dowladdiisu ay taageeri doonto dagaalka Hamas ka dhana iyo weli waxay yiraahdeen Falastiin waxay sheegeen inay taageerada ay noqon doonto mid aan la kala soocin isla markaana aan ku ekaanin wax lagu yiri qowl iyadoo ku qulqulayso Israa'iil hubka culus ee Mareykanka ay ku jiraan agabka lagu bacramiyo dhinaca difaaciyada iyo gantaaraha agabka sidoo kale lagu weeraro ayaa la yiri goobaha habeenka iyo sidoo kale wax kasta oo kraankooda ku jira rasaasta markaasi Frida oo ay dowladda Mareykanka halkaas ku sidoo dabalso xogyaarimaha dowladda dalka Mareykanka ayaa ka gaabsaday inuu ku baaqo waxba joojin sidoo kalena wuxuu gabi ahaanba ku fashilmay in uu sameeyo wax loo arki karaayo baa la yiri dadaallo ay dowladdu ay muujinayso laakiin wuxuu sheegay in intii lagu guda jiray wada hadallada qolka ah ee halka halkaasiga iyo Netanyahu wada hadliyeen in la isla soo qaaday in la yareeyo ayaa la yiri khasaaraha dadka shacabka gaaraya tan ayaa weeg marar ka dambaysa in ay dowladda Mareykanku ay sii lubinayso doorkii dhinaca hoggaamineed ee arrintan ay ku wajihi lahayd si kastoo ay noqoto waxaanay arrintan muujisay in haddii adduunka dagaal weynu ka dhaco inaysan jirin dal isku markaasi taagi doona ama wax ka qaban doona wax loo arki karaayo ayaa la yiri dadaallada ku bixi doona
waxaa lagu sifeeyay in xabada la joojiyo waxaana tani fasirtaa daba ka bixisay in adduunku hadertaba uu kooxo iyo wadan soo socday aysan jirin ayaa leeyahay wax wadan ah oo kaba yaraatay ay xil saaran masuuliyad weyn qaada kara sidoo kale si degan arinta u wajihi doona waxa uu sheegay hoggaamiyaha Israa'il Netanyahu in ciidanka Israa'il ay diyaar u yihiin dagaal isla markaana wajiga labaad ee dagaalka ay gali doona halkaas uu hanjabaad uga jeediyay wuxuu ugu yeeray wadamada doonaya inay xiriirka la sameeyaan Hamas oo sheegay in Mareykanka uu sheegay in la cunqabatay cunqabatay hoggaamiye kasta oo isku daya ay yurid kuwaas halka Netanyahu uu sidoo kale ku celceliyay inay kooxdu ay ka darantahay xitaa ISI marka uu hadalka qaatay iyo xogyaha arimaha dibadda Mareykanka hadalkii uu la qimay Netanyahu ayuu ka dabayay oo uu wax yar ay sameeyaan waa wixii ugu darnaa ee ISI ay sameey jirtay ayuu yiri iyagoo markaasii doonaya in ay halkaasii gaarsiiyaan isla markaana ay ka dhigaan in ay yihiin koox argagixiso nimo sameeynaas dhanka kale wadamo far badan ayaa sheegay in dadkooda ka taabulanaya halkaasii dalka UK ayaa sheegay in gursi uu rasmi diyaarad doodo ay qaaday dad muwaadiniin kuwaasoo ka baxay habeenimada xalay ahayd oo khamiis ahayd ayaa leh dadkii ugu badnaa ee markaasii doonayay inay ku noqdaan Israa'iil isla markaana dib loo celiyay waxay ku tilmaameen in ay noqon doonto talaabadii ugu ballaadneed ee dad Ukraine dhanka kale Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada kayska ah in ay soo daabulayso wali 100 askari oo ciidanka cirka iyo Ingiriiska ka soo qaatay kuwaasoo ay sheegtay in goobaha dagaalka ay keenayso waxaana u muuqatay Israa'iil inay wali ololaha dagaalka ay sii wado hase yeeshee xalereyaasha Mareykanka gaar ahaan military ayaa uga digay Israa'iil inaysan ku kadsoomin inay isku qaato dagaal dhinaca lugta oo isku daydo inay Mareykanka qasab ku gasho waxa ay sheegeen xalereyaasha oo dhan in Hamas awood hanayd ay kumanaan qof oo ku dhex jira dhulka ay raadeen deegaanada qasa sida daradeedna hadii ciidamada ama buudka dalka Israa'iil ay gudaha u galaan qasa inay dhagay faray ka dhici doonto isla markaana khasaaruhu aad u badnaa doono taasoo ka dhigan ayaa la yiri mid markaas ay dhibaato aad u xoogan ka soo gaari doonto ayaa la yiri Israa'iil ciidankeeda kuna jabi karaan haday isku dayaan inay dagaal lugta ay ku galaan halkaas hormaro dhanka magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fursad dahabi ah helay safarkiisii Eritrea heshiisyo iyo hadalkii la yaabka lahaa ee madaxweynaha u jeediyay ayaan daawada isla falanqeyn doonaa ay fadlan ila soco horantii ilaa iyo dhamaadka aan ku bilaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor socdaal ku tagay Eritrea halkaas oo ay ku sugan yihiin in ka badan 6,000 oo askari oo ah ciidan Soomaaliya loo toobarayo si ay ula wareegaan amniga qaranka qaybna uga noqdaan howlgalka kooxaha argagixiso looga xoreynayo gudaha dalka inkastoo ay ciidankan kasoo baxayeen warar kala duwan bilihii la soo dhaafay haddana madaxweynaha ayaa booqday xeryaha toobarada ciidanka warbixinta waxaan ku eegaynaa natiijada safarka madaxweyne Xasan uu kala soo laabtay magacaabista diblomaasi iyo hirgelintii uu heshiiskii hore u dhaliilay Xasan Sheekh uu bilaabay iyo qodob kale oo ah hadal jeedintii madaxweynaha uu ciidanka u jeediyey heshiiskii farmaajo oo la dhaqan gelinayo curfiga diblomaasiga iyo kan dowladnimada waxaa ku jira in dhammaan heshiisyada ay dowladuhu galaan la fuliyo iyada oo laga eegayo danaha dowladaha ka dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si baan uga soo horjeedaa ka hor May 2022 soo celinta xiriirka Eritrea heshiiska labada dal iyo tababarada Eritrea ay siinaysay ciidanka xoogga dalka hadallo badan oo dhib ku ahaa maqaamkii siyaasi madaxweyne soo noqday ayaa laga diiwaangeliyay madaxweynaha xilligii doorashada weeyaan kuwaas oo maanta wajigabax siyaasadeed ku noqday sababayna inay saameeyaan ciidankii dib loogu celinayay Soomaaliya sanadkii ina dhaafay madaxweynaha ayaa hadda magacaabay diblomaasiyiinta Soomaaliya u joogi doona Asmara iyadoo heshiiskii madaxweynaha uu hore u dhaliilsanaa la fulinayo waxaana la magacaabay Cumar Idriis oo safiir ka noqonaya Eritrea iyo Cabdixakiin Fari oo niisa ka tirsanaa haddana naqanaya u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee safaaradda Soomaaliya ee ku yeelatay Eritrea waa markii ugu horeysay oo diblomaasiyiin rasmi ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu dirsatay Eritrea talaabadan waxay muujinaysaa in xiriirka Asmara iyo Muqdisho ee dib loo soo celiyay 5 sano ka hor inuu miro dhalay ayna sax ahayd talaabadii ay ka qayliyeen qaar ka mid ah dalalka jaarka reer galbeedka iyo siyaasiyiinta Soomaalida madaxweyne Xasan Sheekhna uu garowsaday dhabta iyo xaqiiqada masraxa taalo ah in Eritrea aysan dana gaar ah ku wadin Soomaaliya kana daacsan tahay dalal ay Soomaaliya wax badan oo kala wadaagaan Eritrea
او حسن شخصي سي فرصد ان عدنهلين يعيدن كي او قبنا او لسو علينيو مدحونا ايرتريا اساس فرويكي ايا قدون سي مدحونا حسن شخ فرصد دهبيا هو يسن هوري اوهلين هو قامياش كسي كغوري او هين مركا لغوري جيين كبدن لحكون واسكري او توبران هو يسن لوغونا تلقالين امنيقا سوماليا كلاوريغان عيدن كشيشي كان حرايان ديغانا دي ايولي هايستان كو حارقا كحيسو وفرصد وين او سيدا اي فيلا سوماليا او غفا ايدي ستو مركا اللي ايجدونو إن كبدان سدح كون واسكري او ريتريا توبرتي او بشي ديسمبر سنة كي لباكون لبي لباتن كي لغو عليه سوماليا سيدا لو والبادي كون لبي لباتن كان راه دي لغو عليه سوماليا ايا سيدا لو مامولي شاكي بدان او كتاغن يهي إلا او قدن بين هدا الحقي جيني يعني كهرسين هين عيدن كير كون اسكري تاس او لما فلان يا مكا كون قطي دولد دي هوبيسي توبرتين او نجيسي سوماليا سي اكو حارق جحيسو او قوليستان هدا مركا لإريتريا waxay soo celinaysaa ciidankii ugu badnaa ee isugu jira qaybaha badda kuwa militariga ee dagaalada iyo qaybo kale oo howlgal degdeg ah fulinaya ama gaar loo toobaray ciidanka badda ee kuba commandos ku xil labadii sano ee la soo dhaafay qaatay toobar teedoodu sareeyso taas oo sida dawladda ay uga faa'iideysato il gaar ah lagu eegi doono ciidanka difaaca cirka warbaahintu waxay ogaatay toobarkooda weli inuu sii socon doono ay u dhimay yihiin inay qalinjibiyaan kuwaas oo sanadkii afaraad ku qaadanaya xiriyaha tababarada Eritrea waxaan la aaminsan yahay inay qaadanayaan tababarteedooda sareeyso oo dib loogu asaasi doono ciidanka cirka oo qalinjabkii kadib aan soo laaban hadalkii aan fariirka ahaa madaxweyne xasan ciidanka u jeediyay sida ay madaxtooyada galka ciidanka u maamushay hoggaanada habqabaa'il loogu qaybiyey loona kala jeediyey ciidanka ayaa weli dood ka jirta taas oo wararku sheegaya inaysan ka helin dawladda tababarka siisay haddana aan wax war ah ka soo laaban hay'adaha madaxweyne xasan ayaa hadal jeedin u sameeyay ciidanka wuxuu u sheegay in dhawaan dalka loogu celinayo waxaas amakaag noqotay markii madaxweynaha ciidanka tababarka muddo dheer qaadanayo uu sheegay inay laba jid kala dooranayaan marka dib loo cishto inay ciidan noqdaan oo ay dalka u shaqeeyaan inay shacabkooda ka mid noqdaan taas oo si weyn loo dirayo marka laga hadlayo waajibaadka ciidanka ee halka la joogayba in madaxweynuhu hadalkan jeediyo waxay ka dhigan tahay niyad jab uu hadda isaga sii ogyahay taas oo halis ku ah dib u dhiska ciidanka xoogga iyo moraalkooda sidaas si la mid ah dowladaha taageera waxaana la isweydiinayaa askar la tababaray sida loo kala dooransiin karo laba arin oo mid liddu ay ku tahay dowladnimada iyo tababaradii uu qaatay horeyna ciidanka u soo qortay isaga oo raali ka ah Eritrea Soomaaliya waxay gashanaysaa abaal mugweyn ugu dambeyn in ka badan 23 kun oo ciidan shisheeye ayaa ku sugan Soomaaliya dowladuna waxay dagaal adag kula jirtaa kooxaha argagixisa ee nabadda iyo horumarka diidan Eritrea waxay dhif ii naadir ka tahay dowladaha gobolka ee sida dhabta u doonaya inay Soomaaliya dib ugu soo laabato masraxyada caalamiga iyadoo awood leh oo dunida iyo geeskaba aan culays ku haynin tababaradeeda in ka badan 10 kun oo askari ay u soo saartay 5 sano gudahood ayaa la eegayaa sida hoggaamiyaha Soomaaliya uga faa'iideysto uguna rogo fursad dalka amnigiisa loo sugo isaguna tashato Soomaalidu